bulshada maanta waxay maraysaa moobka afraad oo ah garsoorka garsoorku soomaalilan marka loo eego buugaagta u taalla iyo qoraallada u yaalla iyo qaynuunada u yaalla si wanaagsan bay ayay ugu xukumaa wax laakiin inta ka dhimani waxa weyn qaybtii la yidhi golabada gole labada golaa kuqayb ku shuqulle ilaa maalintaynu booda ma ka nimin xadiqadameedsiyan waxaa ku taallay inta labada gole iswaafajinayaan buugaagta inoo taalla xafiisyada iyo diinta islaamka ay iswaafajinayaan waxaa lagu sii dhaqmayaa xeerarkii ka horreeyey afweyne intaanu qabsan intaasa ku taalay lixdankii ilaa sagaaliyo lixdankii wixii lagu dhaqmayay een diinta islaamka ka hor imanaynin wixii aan ka hor imanayn yaa lagu sii dhaqmayaa dabeedna innaga waxaanu gabnay shaqadii meesha laynoo keenay inaynu iswaafajinno wixii aynu u dhalanay ee ku dhaqmaynay ee u dhaaranay iyo in la iswaafajiyo wixii gaalada waxaanaan shirgudoonka ku bogaadinayaa farayaana una sheegayaa in uu qabto guddi golaheenna oo qaadata baynal koolka halkaa yaalla dabeedna la kaashata mala inaga culimmadii goolaha way kasii wada dabarku'aysaa wax yar baa kasii jirjirqaleh wixii diinta islaamka wax ka garanaya ee golaha ku jira iyo garyaqaankeenna in loo saaro oo la yidhaaho isa soo waafajiya qodobkii ka hor imanayaba ka saara qodob kale oo diiniya inoo geliya meesha intay naga dhimani waa intaa intay ka dhutinaysa garsoorkeennuna waa intaa waxaan leeyahay aan ku dhaqaaqno guddidaana aan qabanno iswaafajinno xeerkeenna iyo xeerkii islaameed meesha inoo yaalla ee ay ku dhaqmaan. Asalaamu calaykum.